waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guuto inaan xilkayga u guuto si daacad ah si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto oo danta diinta dalka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle dhowrana dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda kale ee dalka waxaan u mahadcelinayaa gudoonka xildhibaanada sharafta leh waxaad ku mahadsan tihiin kalsooni siinta golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaaradu walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aad haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo barnaamijka xukuumadda waa haysatiin wasiir waliba waa u yeeri karaysiin hadhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qaybiyey ka qabsoomay iyo wixii kuu dhimankeen wasiir waliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaar ah siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle ugu dambeyn waxaan alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday ee Hirshabeelle iyo dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed nabad barwaaqo allaha gaarsiiyo sanadkan sanadkiisana nabad allaha nagu gaarsiiyo runtii waan u mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaad baarlamaanka iyo gudoonka hawsha wanaagsan iyo sida loo ansixiyey waana waxaan filaynay inay sidaan wanaagsan ku ansaxayso xukuumadda dhinacyo badan aan ka fiirinay dadka aqoontooda tayadooda iyo talo badan oon gelinay waa hubay inaad ku qanciysiin sidaan wanaagsan aad u ansixi doontiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.